xafiiska hanti dhawrka guud ee Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay baaris ka waday wasaaradaha gaashaandhigga iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaa sababay in siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada bariga in ay maanta shir degdeg ah isugu yimaadaan xarunta baarlamaanka Soomaaliland. Kulankaasi oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Baashi Maxamed Faarax oo deegaankaasi ka soo jeeda ayaa warbaahintu dibad joog ka ahayd. Waxaanu arrintaasi wax ka weydiinay shirkaasi markuu soo idlaaday xildhibaan Cabdiqaadir Indha Indho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland, isaga oo arrimaha la xidhiidha shirku waxa uu darana ka hadlayana waxa uu yidhi: reer baan ahayn danahooda ka shiraya, arrin dowladeed maanta ma ahayn, mid qabiil bay ahayd. Maalmaha qaarna waanu shirnaa, qaarna waanu cibaadaysanaa, qaarna dowladda aanu shaqaynaa. Maanta waxay ahayd maalintii reerku kulmi jiray, danahayagaan ku shiray. Maya adeer annagu meelo wax laga cunaba markii horeba nalama geyn. Kuwa wax haysta meelaha waxyaalaanba wax laga cuna, dhul wax laga cunaba ma joogne. Dee waa been war. Maxaa shirkiinu ku soo dhammaaday markaa? Wuxuu ku soo dhammaaday inaanu berina sii socdo. Adeer danahayagaan ka wada hadlayn. Maalin walbana waan shaqaynaa. Halkaan noogu timaaday Soomaaliland iyo cadanka dhanba shirkiinu ku jirta. Xamed Xuseen Jaamac iyo Farxan Haashi, magaalada Hargeysa, Telefishanka Star.